ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada tan Muqdisho. ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey xaafado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena howlgalkaasi ku baariyay guryaha. ciidamadani ayaa baaritaano xoogan ka sameeyey dadka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka qaar, waxaana la weydiinayay su'aalo ku aaddan dhanka amniga. howlgalkani ayaa waxa uu daba socdaa hal habeen ka hor uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Injineer Yariiso, kaas oo ku aadanaa in magaalada Muqdisho laga bilaabi doono howlgallo culus oo ka duwan kuwii hore laga sameyn jiray caasimadda, iyadoona lagu xaqiijinayo amniga. amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey, waxaana waddooyinka la keenay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, kadib markii muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay ku soo bateen qaraxyo khasaare nafeed geystay, mid hantiyadeed iyo dilal qorsheysan oo Muqdisho ka dhacayay. waxaan hadda joognaa isgooska Banaadir, waxay tageen gudigu isgoysyada kala duwan ee degmada Wadajir oo ay ka howlgalaan ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga si ay u ogaadaan xaaladda nololeed ee ciidamadaas ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha loo baahan yahay inay xukuumaddu ka caawiso. annaga gobolka Banaadir, annaga oo noo hogaaminaya gudoomiyaha gobolkana, waxaan iyo maamulka degmada waxaan soo jeedinay baahideenna ku aadan sukuuritiga ama degmada ka jira ama ciidanku ay u baahan yihiin. sida ay noo sheegeen gudiga, waxa uu kormeerkan ku koobnaan doona ay ku tegi doonaan 17 degmo gobolka Banaadir. waxaa intaas dheer, si guud ciidamadu waxay ku jiraan howlgallo oo hadda aan joogno qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. xalay iyo habeen hore iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa degmo walba ka socda baaritaan si lamida si loo sugo amniga magaalada. guriguri shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay u dulqaataan oo inta bishaan iyo bilaha soo socdaba ay ciidamadu ay kordhinayaan howlgallada.